xamar ah lagu dhacay amarnaba ma isla heenba taada kale labada qof aan qaadaya waxaa ahaayeen baa laba qof oo dhaqan oo hoggan oo labisan oo zaad u labisan maba ka shakinin ba xataa wax cod ah taleefan ma isugu sameeynin waxay ku wada hadlayeen message waa kaarta cajiib ah iyo qiddo cusub oo ay la soo baxeen burcada dhacda mootooyinka nooca loo yaqaano bajaajta kuma fikiraysid in qayb ka mid ah burcadii lici lahayd mootadaada in aad bajaajtaada ku wadato meeshay rabeenna ay ama raggii hubka hayay oo jooga markaa gaarnana waxaa laigala wareegay mootadaydii ee macala furaheeda kaaga sii daran waa kuwii kuu geyn lahaa burcadda hubaysan ee sida tooska ah kaala wareegi lahayd mootadaada kuwaasi oo markii hore kuu soo raacay rakaab ahaan dareen muuse galenba ama waa xamara lagugu dhacay amarnaba ma islaheenba taada kale labada qof aan qaadaya waxaaba ahaayeenba waa laba qof oo dhaqan oo hoggan oo labisan oo zaad u labisan maba ka shakinin ba xataa wax cod ah taleefan ma isugu sameeynin waxay ku wada hadlayeen message ilaan aniga mootadii aan wadaa iyagana gadaalay fadhiyaan meesha ay hubku u yaalay ama mootada laiga qaadan lahaayna markii la gaarana dee waa mootadii laigala wareegay baada goobo badan iyo dadaalo badan aan sameeyey wuxuu ilaahay nacam dhahay inuu baashay la isoo celisho ciidamada booliska soomaaliya ay ka qayb qaateen maasha allah baashaydi hadda waa haysta waa ii soo laabatay maalmahan muqdisho waxaa ku soo badanaya dhaca bajaajyada weliba si xirfadaysan guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ah degmada yaaqshiid ee gobolka banaadir ayaa shabeelle u sheegay in maalmahan ay soo badanayaan kiisaska la xiriira dhaca bajaajyada iyadoo tuugadu ay isticmaalayaan khidooyin aniga hadda labada usbuuc u dambeeyday ilaa 12 kiis oo burcada ayaa mataqaanay lasoo qabtay oo kuwa taleefano dhacaya kuwa mootooyin dhacaya kuwa baabuur aadiya dhacaya kuwa mataqaanay sheegayaan caraq iyo khamri iyo bakti dadkii mataqaanay bulshada ahay ku dhex gadaaya oo mataqaanay dad ku dhibaateynaya almost marka annaku maanan magacyo goli maanan bixin dhammaan burcad wixii ah waa burcad sharciyana la horgeeya haddaba maxay tahay farqiga u dhexeeya qaababkii burcaddu ay isticmaali jireen iyo qaababka haatan ay isticmaalaan waa runtaa sidaas ayay ahayd tuugu inta wadda istaago qoray iyo bastoolad ama tuuri wax la istaago dadka wax ka dafo ayaa tuugu caadisooda lagu yaqaan ama inta guru u dhaco wax kala baa hadda burcad cusub oo shalay iyo aan soo qabanno waxaa ka mid a qofka in loo yimaa muwaadanka bajaajta wata ama baabuurka wata la yidhaahdo walaale waxaan rabnaa in midabna aan geyso la gorgortamo la yidhaha meelaasha meeqan u geyni markii la heshiiyo qofka la qaado taas baabuurkiisa lagu raaco markii meesha la taga la yidhaahdo taleefankaaga waxaan u baahanahay lacagtii aan lacagtii lagu soo tuurayo aan dalbeynaha taleefanka noo dhiib markii taleefanka laga qaado siusu dad u wacnin ayaa waxaa lagu bilaabaa tuurri hadday haystaan iyo hadday bastoorad haystaan in taleefankiina saas looga qaato baabuurkii meesha lagu geeyo bajaajteena saas looga qaato laba nin saddex isu soo raaco saas looga qaato marka waa qaab cusub oo hadda ay adag tahaba si loogu badbaadaao dhaca ayaa waxa uu yahay mid baahsan iyadoo burcadda hubaysan dadka ay ka qaadanayaan wax allaale wixii ay haystaan haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay iyadoo laga ambaqaadayo dadka loo soo qabqabto falalka burcadnimada ah waxa ay yihiin ma askar ka tirsan ciidamada dowladda mise waa kuwo un isticmaala dareeska ciidamada waa kan mar kale guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ah ee degmada yaaqshiid qof askari saxa ah oo lambar iyo mataqaanay xarun ciidamo ka tirsan yahay ay jirtaa oo tuuno lagu soo qabtaa way yaryihiin hadda marka inay dhacdo waa laga yaabaa laakiin ma badna laakiin tuutihii iyo driiskii ayaa suuqa laga raadsanaa wax la mid ahaa mataqaanay lasoo tolanaa kadib iyagoo ciidankii isu ekaysiinaya dowladda ayay burcaddaasu ay dhib ka su geysanayaan ayagoo uga dan leh mar inay ku dhuuntaan oo isdhahaan oon laga shakinin maadaama ay yihiin ciidan driis wata inaan laga shakin midda kalena laga yaabo inay ciidamada dowladda magacooda ay dilayaan laga yaabo ayay un sameeyaan dhaca xiliyadan keliya kuma koobna mootooyinka oo dadka ayaa si aan kala har lahayn waxa ay ula kulmaan dhaca moobeelada iyadoo ay kaa dhacayaan burcad iyagu iskaga kaa dhigaya
in ay sugayaan amniga. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay qaadaysaa tilaabooyin ay ku xakameynayso dhaca baahsan ee ka jira magaalada Muqdisho oo haatan gaarsiisan heer burcadu ay dhacdo mootooyinka nooca loo yaqaan bajajta. Zakari Ahmed Muuse TV Shabelle Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.